faahfaahin dheeri ayaa ka soo baxaysa laba qarax oo maanta ka dhacay magaalada muqdisho kuwaas oo lala egta saraakiil ka tirsan dowladda soomaaliya sidau ku soo warramaya waryahayga magaalada muqdisho cabdifitaax macalin nuur qays faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya gaari lagu soo xiray waxyaabaha qaraxa oo maanta ka dhacay agaarka taalada daljirka daasoon ee magaalada muqdisho qaraxaasi oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac inta la og yahay hal qof oo ah wadihii gaariga ayaa ku geeriyooday laba qof oo kale oo mida dumar ay tahay ayaa dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi wararka waxay intaa ku darayaan in dadka ku waxyeelloobay qaraxaasi ay wada ahaayeen hal qoys waxaana ku jirtay haweeney naloo sheegay in ay dhashay marxuumka geeriyooday darawalka qaraxa ku geeriyooday ayaa naloo xaqiijiyay in lagu magacaabi jiray allaahu naxariise fu'aad suleybaan jaamac cawil cali oo ka mid a ehelada marxuumka la dilay oo saxaafadda kula hadlay goobtii saaka qarax uu ka dhacay ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen inaallahuinaallahuraajicuun geeri xun oo fool xun baa ka dhacday maanta halkan waxaweye waxaa ku dhintay nin la yidhahdo fu'aad oo waday islaan iyo inankeydii iyo inan yar oo la rabay inay u baxaan hargeysa marka intaanay gaadhin meeshii airbootkii ayaa halkaas qarax lagu xiray gaadhigii marka waxaa ku naf waayay halkaa fu'aad inaallahuinaallahuraja allahu naxariista fu'aad inta kale dhaawacaana ilaahay awgooga dhayo intaasaa dhacday qofka dhaawacmay waa laba nin oo ilmadeera weeye marka inankii kale waa nool yahay waana fiican yahay isagii islaantii iyo inantii yareed waa ladan yihiin dad family bay ahaayeen oo isxiga bay ahaayeen saas baa markaa uu ku waday dhintay ninkaas dhanka kale gaari uu watay sargaal ka tirsan ciidamada booliiska soomaaliya ayaa maanta qarax miino lagula eegtay xaafadda forilow ee duleedka magaalada muqdisho sargaalka lala eegtay qaraxa miino ayaa lagu magacaabi jiray cabdi shooshow sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda soomaaliya ururka al-shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi waxayna ku sheegeen in qaraxan ay ku dileen sargaal ka tirsan ciidamada booliiska soomaaliya si kastaba qaraxyada gaadiidka lagu soo xiray iyo kuwa dhulka lagu aaso ayaa caado ka ah muqdisho waxaana inta badan lagu bartilmaamay sida shaqaalaha dowladda soomaaliya oo isugu jira kuwa rayidka iyo ciidamada booliiska cabdifataax macalin nuur soomaali cable muqdisho